Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo muufo. Hadda waxaa dabka soo saartay hilibkii iyo koostada si fiican markay isku dhex galeen kadib si fiican oo isku dhex gelinayaa weli. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro shiishiidka iyo kabsar caleenta iskula shiilaa. Markay si fiican u shiilmaan kadib maraq digaaga ku daraa. Hadda waxaan ku darooyaa kabsar caleenta ku darooyaa weli markaas si fiican isku qaleynaa digsiga ku daboolaa isku soo laabanaa. Markay is dhex gasho kadib si fiican u qaliyay waxaan rabaa marka inaan hadartaan si fiican weli u sii walaaqa baradhada rabaa inaan ku daro hadda baradhada. Hadda waxaa soo bislaaday si fiican markay isku soo dhex gashay kadib waxaa ku soo daray basashii iyo barbaroonigii ku soo daray. Hadda suugada bisaal ay tahay. Hadda waxaan sameynayaa muufadii iyo kari rabaa. Hadda soo goosto birta dabka saaraya. Hadda waxaa soo dhameeyay muufadii wixii dhan waa soo diyaar. Hadda waa kana waa soo diyaarsaday.